maanta oo ay bisha maaraj mabisaad laba kun iyo toban qaybta laba iyo labaatan waxaanu shirkan jiraayad u qabanay inaanu ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegno war farxad geliya oo ku saabsan kor u qaadka iyo isticmaalka shilinka Soomaaliya. Xalay waxaa kulan yeeshay guddida kor u qaadka iyo isticmaalka shilinka Soomaaliland ee heer qaran ee dowladda wasiirada iyo banka iyo madaxda shirkadda Telesom oo uu hoggaaminayo guddoomiyaheeda Cabdikariin Maxamed Iid xubnihiisa guddida hagaajinta Board of Directors iyo saraakiil la socda. Waxaa la falanqeeyey sidii ay shirkadda Telesom sidii ay dowladda iyo shirkadda Telesom u wada shaqayn lahaayeen, sidii bulshada looga saari lahaa maalmahan isdhaafdhaaf iyo warar soo dhex galay. Waxaa qodobka ugu weyn u ahaa qodobkii isku bedelka ee adeega saad ee macaamiisha $100 wixii ka yar ku haystay 14 bisha ka hor loogu bedelayay adeega saad iyo Dar es Salaam Bank dhexdiisa. Iyadoo arrimaha laga duulayo, waxaa la isla gartay in la siiyo muddo shan cisho ah oo ka bilaabanta 22-ka bisha saddexaad 2018-ka kuna eg 26-ka bisha saddexaad 2018-ka 12-ka habeenimo ayaa la istagartay. Si wanaagsan baa la isula fahmay. Waxaa la isla qaatay in adeegaasi uu ku dhammaado muddadaas lana joojiyo, isla markaana ay shirkaddu ku wareejiso ciddii ka ganacsatay saraflaasha. Inkastoo aana marka horeba la wareegin, waa adeeg dhinac keliya ah oo lagu adeegayay dadweynaha macaamiisha u ah ee degan meelaha ka fog. Shirkadda Telesom waxay ballan qaaday inay adeegan ku wareejin doonto dadkii hore u ganacsan jiray, iyadoo ujeeddada keliya ee ay ka lahayd ay ahayd in macaamiisha ugu jirta hadhaagooda ka hor 14-kii bisha saddexaad 2018 $99 iyo wixii ka horreeya, taasi oo la doonayay in si degan ay u helaan macaamiisha lacagtii yareed ee ugu jirtay looguna bedelay shirkadda Soomaaliland. Banka dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shirkadda Telesom waxay isla garteen inay si wadajir ah oo aad u xoogan uga wada shaqeeyaan kor u qaadidda isticmaalka iyo qiimaha shirkadda Soomaaliland oo ah lacagta sharciga ah ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu leeyahay. Lacagta elektroonika ee shirkadda Soomaaliland waxay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee dalkani uu leeyahay, oo ah lacagta sharciga ah oo ah liiga tanda. Waxaa sharci darro ah cid kasta oo ka hor timaada isticmaalkeeda iyo socodsiinteeda, sida ku iibsiga, ku iibinta iyo isudurida shirkadda Soomaaliland ee moobaalada gacanta. Sidaa daraaddeed, ciddii ka hor timaada waxa ay jabisay sharci dalka u yaala, waxaana ay mutaysan doontaa ciqaab waafaqsan sharciga dalka uga yaala arrimaha noocaas. Waxaa xusid mudan in shirkadda Telesom ay tahay shirkad weyn oo ballaaran, waana shirkad qaran. Waxaanu halkan ku cadaynaynaa in go'aankaa sidaa u fulayo in xoog iyo xoog ay u wada shaqayn doonaan faafinta iyo isticmaalka shilinka Soomaaliland haddii Ilaahay ilaahdo. Aad iyo aad baan u fogaadinaynaa bulshooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ganacsatada iyo ganacsatada kala duwan. Waxaanu halkan ugu sheegaynaa in cad elektroonika ee moobaalada ganacsiga ku jirta ganacsiga ee shilinka Soomaaliland ay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee la taabanayo ay la mid tahay. Waxaana ka timid lacag uu qofku geeyey counterkii ama maxaa ku dhahay xaruntii shirkadda deena u dhigtay oo ku shubtay. Sidaa daraaddeed, ku iibsigeeda, ku iibinteeda, isku diristeeda iyo isku sarrifka iyo sarrifka oo qofku sarrifanayo iyo soo lacag moobaalista uu sarrifanayo sarriflaasha uu imanaya waa sharci. Sida lacagta naqadka loo sarrifo ayay waajib tahay in lacagta elektroonika ah ee uu la yimaado qofka uu la yimaado sarriflaasha in la sarrifo. Cid kasta oo ka hor timaada socodsiinta shilinka Soomaaliland waa cid ka hortimid qarannimadii Soomaaliland.
waxa doona sharci dalka u yaala waxaan u baahanahay dhamaanteen inaan gacmaha wada qabsano waxaan u baahanahay mushinkeena isticmaalo waxaan u baahanahay inaan astaanta qaranka oo shinka Soomaaliyana oo ah tabasamarka Soomaaliysa inaan maanta soo xusino waxa halkan dawladda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya musabbiix uu gaaminayo kan asatada ay ka mid yihiin shirkadaha rasmiga ah ee tabsiin iyo kan asatada guud ahaan maanta la istaagtay in shinka Soomaaliya yahay ka dalka ka shaqeynaya ku iibsi iyo ku iibin iyo ku sarif